labada maalmood ugu dambeeyay ee deegaankan oo hoos yimaada tukarraq waxa dagaal xoogan ay ku dhaxmariyeen ciidamada kala taabacsan ee maamulada Puntland iyo Somaliland waxana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal inkastoo aan lahayn in khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaaladan ciidamo fara badan ayaa ku sugan halkan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland sidoo kale waxa dhan kale iyaguna fadhiyay ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland xaaladu aad ayay u adag tahay deegaanadan waxaana la filayaa in dagaalku intaan uu ka sii bato maadaama labada dhinacba ay ku jiraan diyaar garow ku aadan dagaalka iyo xaaladda ka soo cusboonaatay ee deegaanadan hoos yimaada tukarraq gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farweyne oo kula kulanay duuleedka bari ee degmada Tukarraq waxana uu warramay warbaahinta oo uu kula kulmay deegaanka aan kala rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada geesiyaasha magabadayaasha ee dawladda Puntland oo shalay dagaalka galay aad iyo aad baan salaam iyo salaam guud waxaan kala u sheegayaa shacabka reer Puntland waxa la yiri wararka been abuurka iyo saxaafadda la wareegay Soomaaliland waxaan u cid jabinay iyo dulbaan saxaafad in saxaafad ka jirin anuu hadda meesha ay kala hadlo u jeedaano waa Tukarraq labarkeedii weey dagaal baa ka dhacay khasaare waa laba dhinac waa jira laakiin Soomaaliland waxay tahay hurubka tabi waxaanu ka haynaa gaadi dagaal waa aragtay maamulay beebayaal suuyele 37 leh anagu intaan arkay hadda jiida dhex taala 19 gaari weyn waxaanu haynaa abaanduulihii ciidanka waxaana kala ku dhimatay 9 sargaal waa ay ka tacsiideenayeen xalay idaacada Facebook-yada iyo baa ku dhimatay waxaanu gubnay taliskooda dadiga ardaadqaha kana cid ka baxsan insha Allah ta'ala saacadaha soo socdaan hadii Allah idmo dadka la soo qalday oo lagu soo qalday goonoogaasadka beenbeenta waxa hayaan waa ka dhigi doona hadii Alla idmo wax dhibaato ah ma jiraan meela kiisha aad layseen oo sagaalka ah ma taliska aad gubteen bay ku dhinteen dagaalkana waa ku dhinteen taliska ku dhinteen taliyihii ciidanka watana waa qabano isbaha garu yaala waa ishiina macallin waa soo arki karta waxa biisa waanu haynaa insha Allah ta'ala wixii faahfaahin dib baanu ka sheegi doonaa dagaalkuna ciyaartu waa bilow weeye oo ay qorshaha kale idin fiyay markaa qorshahaanu kale sir dagaal weeye laakiin waxa ku farxad maano idin keli doona hadii Alla idin xaaladda dagaal ay ka soo cusboonaatay deegaanadan ayaa hadii ay sii socdaan waxa ka dhalan kara khasaare intaan ka badan waxana hakad galay isku socodka muddo saacad ah ee gaadiidka u kala goosha gobollada Soomaaliland iyo Puntland waxa Cabdullaahi oo idin kala soo hadlaya deegaanada isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo Puntland